بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أرضينا ملك استوى أن جلس عطاني وقت كاستوى أن جلس عطان ومرك الأيام على سليمان حسن دريعة شردني English online كا جارهان قيبتني IELTS for migration امتحان كل لغة يدك الربع إن يسافر مع دم الله قد English كل لغة حلو أنت بدن كورس كم حديثك جيم هذا كلية دل professional college فضلا عشر ك لايك صار شير صار كومنت تيجي عجانا كبيحي هدي أضربت إن عندنا قطقفك وجوه الرأي كبكت الدروس تكسر برقاني سكولية دل بروفيشنال كوليج فضلا بيل كفرة يدنا وكون مهم أوكي وحربنا إنجليش كورس IELTS for migration IELTS محنك ودنا و International English Language Testing System وهاب امتحانه اللغة الإنجليش كلاجلو for migration دات كربا إني وصعد علان ودمادا لغة هذا اللغة الإنجليش ميت كلا جرا for study قف كربا إني وحبرشة وطق امتحان كلا قاضي يو for work ميت كشقة ضح قف كا أوكي وحاوي أن مركا أول speaking أيه نمريني lesson 13 عشر كسدح يتوانادنا وينو كمريني ما أنتوا حنو كهلنا celebrations دبل دقيلة and festivals iyada celebrations the baldegada and festivals iyada do you like adigu ma jacasha parties haflada do you like parties adigu ma jacashay haflada yes I am fond of anigu wan ka hela parties haflada and ceremonies iyada haflada parties and ceremonies wa iskumid What are hadaba maxayhiin the common parties hafladaha good ama lagu badan yahay in your country wadankaaga What are maxayhiin the common parties hafladaha lagu badan yahay in your country wadankaaga laba inaan qoray halkan hal in u baa la rabaa What are maxayhiin the common parties hafladaha inta badan lagu badan yahay in your country wadankaaga birthday party xafladaha dhalashada ama xafladda dhalashada birthday party xafladda dhalashada wedding party wedding ceremony xafladaha arooska and anniversary celebrations iyo dabaaldegyada sanad guurooyinka anniversary waa maxay waa sanad guuro halkaas u fiirso birthday party xaflad dhalasho wedding ceremony xaflad aroos and anniversary celebrations iyo dabaaldegyada sanad guurooyinka marka anniversary waa sanad guuro celebration isna waa dabaaldegyo are most common ayaa inta badan aad looga isticmaalaa are most common ayaa inta badan aad loogu badan yahay in my country wadankayga loogu badan yahay marka xafladeyga waxaa loogu badan yiri birthday party xaflad dhalasho wedding ceremony xaflad aroos anniversary celebration dabaaldeg sanad guuro are most common ayaa aad loogu badan yahay in my country wadankayga bal qaybta kale aanu gudbo okay do you attend ma ka qayb gashaa birthday party xafladaha dhalashada recently dhawaanahan I have participated waxaan ka qayb galay a birthday party xaflad dhalasho ah of my nephew wiilka aan adeerka ama abtiga u ahay ama habar yarta u ahay waa wixii ay dhaleen walaalada wiilka uu ama walaasha ay dhashay ama walaalka uu dhalay I have participated waxaan ka qayb galay a birthday party xaflad dhalasho of my nephew wiilka aan adeerka u ahay What have you met there halkaas maxaad kula kulantay What have you met there halkaas maxaad kula kulantay Well hagaag many things waxyaabo badan ayaa habin dhaca in the birthday program barnaamijka dhalashada the birthday person qofka dhalashadiisa ay tahay blows wuxuu afuufaa candles shumacyo shumacyo ayuu damiyaa and cut wuxuuna jaraa a cake ayuu jaraa dulce ama cake leh sweets macmacaanka and spicy foods iyo cunto xawaash lehna are distributed waa la qaybiyaa among guests martida dhaxdeeda people dadku laugh way qoslaan dance way jaasaan and sing wayna heesaan
together iyaga oo wada jira halkaas inaad faanteen aan u maleynayaa many things happen waxyaabo badan ayaa ka dhaca in the birthday program barnaamijka dhalashada the birthday person qofka maalintiisaas ay tahay dhalashada blowis wuxuu damiyaa ama uu afuufaa candles shumacyo and cut wuxuuna jaraa a cake dulsho ama cake sweets macmacaanka and spicy foods iyo cuntada xawaashka lana are distributed waa la qaybiyaa among guests martida dhexdeeda ayaa laga qaybiyaa people dadku laugh way qoslaan dance way ciyaaraan and sing wayna heesaan together iyagoo wada jira bal qaybta kale casharka aynu gudubno okay wali casharkii aan noo socda could you briefly adigu si kooban describe ma u qeexi kartaa your wedding ceremony xafladdaadii arooska what happened maxaa dhacay on that day maalintaas waa su'aalaha lagu weydiin karo macnaha waxaa la eegayaa ingiriiska saad isugu xirxirayso could you briefly adigu si kooban describe ma u qeexi kartaa your wedding ceremony xafladdaada arooska what happened maxaa dhacay on that day maalintaas my family members xubnahayga familka relatives qaraabadayda friends saaxiibaday and onlookers iyo dad kor joogta ah and onlookers iyo dad kor joogta ah gathered ayaa isugu soo ururay on my wedding ceremony xafladdeedii arooska they all dhammaantoodna gave us annaga waxayna siiyeen many gifts hadiyada badan they also sidoo kalena congratulated waxay u hambalyeeyeen the groom aruuska and the bridegroom iyo aruusadda they also congratulated sidoo kale waxay u hambalyeeyeen the groom aruuska and the bridegroom iyo aruusadda ayay ugu hambalyeeyeen on their wedding day maalintoodii arooska the best man malxiiska the best man malxiiska and the bridesmaid iyo malxiisaduna were sitting waxay la fadhiyeen with us annaga ayay la fadhiyeen waa anigii iyo aroosadda ayay dhinac fadhiyeen halkaas u fiirso the best man malxiisada and the bridesmaid the best man malxiiska and the bridesmaid iyo malxiisaduna were sitting with us annaga ayay heen nala fadhiyeen marka halkaas waxaad ku bixisay xog badan oo ku saabsan partiiska casharkaas waxaan filayaa in si fiican loo fahmay waa macalin saleeman xasan diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu